شردود علميات كسابسن دورشادة بيشة سبتمبر ساقال كيدا كدع دونتا ودنكا نوروي ايا لغو قبتي مغالدة أصلو اي ودنكا نوروي شركان او اي سوقة بنقابيين ارركا سوماليلان وومن اسوسيشن اي كديسان ودنكا نوروي ايا وحاكا سوقيب غلي شنكا ميداح تدوبادة حسبي اي وطنكا وين ودنكا نوروي حزبيادان ايا اسوغو جيري حزبيادا غرب كميدكتا او بادان ايكو بدحدبا وحا كالو غوبتا او شركان دود سياسادتكا لوغا دودا يي كسو حادري لمان سوماليدا كنول اصلو ايا نواحي جيدا سياي او دغيستان بل حزبي والبا موقف كيسا كوا دن مستقبل كسو صعودا اي او كمامولو لها ودنكا نوروي waxay kaloo dhamaan Soomaalidi goobta ka soo xadiray ay iyagu diirada ahmiyadda koowaad saarayeen bal xisbiga u daneynaya gaar ahaan Soomaalida iyo ajnabiga ku nool wadanka Norway waxyaalaha u badnaa ee ay xoog saarayeen waxa kamid aha xal u helida arurta laga qaadayo waalidinta Soomaaliyeed taasoo bay yiraahdeen sanadihii ugu dambeeyay ilaa 3 kun oo arur laga qaaday waalidinta Soomaalida oo qura shantan xisbi ee halka ka soo xadiray ayaa dareemaysay inay aad u soo jiidanayeen indhaha Soomaalida una tusayeen in xisbi walba yahay kan saxda ahaa ee ay dooran lahaayeen hadii xisbigoodu soo baxana uu wax weyn ka qaban doono arrimahaas ugu horreyntii ayaa waxaa halka hadal soo dhaweyn ah ka soo jeedisay xildhibaan Faadima Cali Madar oo ahayd soo qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyay inuu qabsoomo shirkan dood siyaasadeedka xisbiyada waddankani ay ku doodayeen xildhibaan Faadima ayaa ku soo dhaweysay shanti xisbi ee goobta ka soo xadiray iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay si ay ugu furto dood wadaaga xisbiyada ku tartamayay doorashada dhici doonta bisha September 9-keeda waxaan maleynayaa fahanteen badankiina ujeeddaas ugu nimid maanta waxa weeyaan inaanu ogaano bal programka ay baadiyadan maanta u tartamaya inay ina xukuman ay hayaan iyo bal inaga waxaynu u jiraa dadka Soomaaliya waxa muhiim ah qofka markuu doorashada uu ka qayb galiyo ama uu qofka codkiisa siinayo inuu isweydiiyo su'aalo fara badan oo ay ka mid yihiin maxaa anaga macnaha leh hadan nahay Soomaali ama hadan nahay ajnabi gudahaan waxaan ugu jiraa macnaha baadhigan ee programkiisa ama codka aan siinayno maxaa naga ka helinaa ama ka faa'iideynaa in la isweydiiyo marka maanta waxaan dhageysanaynaa in waan wada casuunay baadhiyada oo dhan Norway waa 7-laatin party laakiin baadhiyada ugu badan ee ugu waaweyni ugu dadka badan leh jeer waa 7 marka waxaan leeyahay shirku inoo furan yahay markay dhammaystaan hadalkooda wixii qof walba su'aal ah oo wadnihiisa ku jirta uu soo saari karaa weydiin karaa aad baan idin soo dhaweynayaa aad baan mahadsantina ka soo qabashay shirka inta kadib ayaa waxa su'aalo aad muhiim ah lagu kala weydiiyay dhammaan xisbiyadii ka soo xaadiray goobta waxaana kamid ahaa su'aalihii la weydiiyay waxaan ku jirnaa dhibaatooyin oo ilmaha naga la qaaday waxaan marayna 3 kun oo qafood ayaan marayna oo caruura oo naga la qaaday ilaa 3 kun aan marayna ilmo badan oo Soomaali ah iyo familyaashu dhibaato weyn ka haysta ilmaha dawladdu iyo istuurtiga xuduudaha soo galay waa inay ka fakaraan Soomaalida khaasatan oo isla degan baana banka ay mushaakil ka haysta barnaamij saxan ah weyn loo sheegan aan ku dooran karno سو عم بلوس قبي يعني دور شوكي لأرك تري أنا ببرجي أنا سومالي جوبلي أما برجي دويدا سومالي لا تيجي بدور شو حن دور شو رسمية هي ترى كلام ديبيت والله وني بقى كل صوب بدي جيسو وحقدنا يصير أي دور يم برنامج كده وقطع مركان ترى فائدة من بين نوعه يهاب كدور شوكي سومالي ده وما تجرتي inay la doodi karaan xisbiyada dadka kale su'aal badan waan xisaabtanay galabta xisbiyada waan la hadalnay codkana waan ridaynaa waan dooranaynaa kii dantu inuu ku jirta ayaana dooranaynaa maanta kulanka halkan ka dhacay oo ay soo qaban qaabi sifaaro macaan badan iyo organizationka halkan hawshan maanta waday waxaa muuqata biseyl ka muuqda dadka soomaaliyeed marka laga hadlayo xagga doorashooyinka iyo la noolaashaha dalkan dadka loogu yimid oo dalka yani majority ka dadka waxa ka muuqda marka ay carab badan oo ay ka qabaan systemka ka jira dalka gaar ahaan xagga hay'adda caruurta
dad badan ayaa waxa muuqatay su'aalahaas inay ku soo celinayeen shaqala aanta guriyaha dibka ka taagan ee 3000 oo arruur oo Soomaaliyeed waalidintooda laga qaaday wadadaan dhaqan iyo diin iyo culture aan la lahayn loo dhiibay Mahad Maxamed Abdullah Home Cable TV Oslo Norway